calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobelka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada talaada ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ciidan aad u hubaysan oo daacad waa sheekh shariif sheekh axmed madaxweyne hore soomaaliya oo ku soo qulqulaya magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya warar dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan ciidankii maalin ka hor lagu soo bandhigay duleedka magaalada Muqdisho ee lagu sheegay inay ka hortagayaan boobka doorashada Soomaaliya ee ay doonayaan filla Soomaaliya saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada gaadiidka dagaalka ku hubeysnaa ayaa sheegay in ay diidan yihiin in madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin ay booban doorashada dalka waxayna shaaciyeen in maalmaha soo socdo ay gudaha Muqdisho u soo gali doonaan ayna soo bandhigi doonaan cudubyo ka tirsan ciidankooda isla markaasina aad u hubeysan midowga musharaxiinta ayaa ka biyo diidan doorashada halka dhinac ah ee Farmaajo uu qabanayo iyagoo ku goodiyay in ay dalka dib ugu celinayaan filla Soomaaliya 91 haddii aanan xal loo helin khilaafka ka taagan doorashada isla markaasina doorasho la wada ogol yahay la qabanin go'aanka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa dab ku sii shiday muranka ka taagan doorashada taasi oo ku aadan in hadda wixii ka dambeeya la gudagalayo doorashooyinka dalka maamulka galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed ayaa filla Soomaaliya waxay kula heshiiyeen inay qabtaan doorashada iyadoo ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubaland cabsi dagaal ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho iyadoo ay kordheen dhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada harmacad oo sida gaarka u dababaran isla markaasina howlaha gaarka ahi ay ku fuliso dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina shacabka qaarkood ay baqdin xoogan ay ka qabaan shacabka ayaa dareen cabsi leh ay soo wajahday waxayna dhegta u taagayaan 8 Febraayo oo ah xilliga la doortay madaxweyne Farmaajo isla markaasina wixii dhici lahay ay iminka dhegta u sii hayaan si kastaba ha ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya 8 Febraayo haddii uusan madaxweyne Farmaajo meesha keenin doorasho in asiga loo yaabo in filla Soomaaliya ay ugu daataan hadda ka hor ayaa ahayd haweenka Soomaaliyeed oo ku shiray magaalada Muqdisho in ay sheegeen madaxweyne Farmaajo 8 Febraayo wixii ka dambeeyo annagoo hubsidan in aan daaqadaha ugu daadan doono filla Soomaaliya madaxweyne Farmaajana lugta ka soo jiidi doona ayay yiraahdeen haween badan oo ah haweenka Soomaaliyeed ee ku shiray magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee xaaladda Muqdisho ayaa maalinba maalinta ka dambeysa aad cabsi looga dareemaya dhinaca kale weerarka dhacay Kismaayo iyo khasaare halkaasi ka dhashay oo la soo sheegayo faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar mar kale ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose weerarkani oo loo adeegsaday bam gacmeed ayaa waxaa fiidkii hore ee xalay lagu qaaday fariisimo ciidan Jubaland ay ku leeyihiin xaafadda Farjanna ee magaaladaasi wararka ayaa sheegaya in raggii ka dambeeyay weerarkaasi ee bamka ku tuuray ciidamada inay goobta isaga baxeen falka kadib ugu yaraan 3 qof oo mid ka mid ah yahay askari ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi iyadoo labada kale ay yihiin caruur ka ag dhaweyd goobta uu weerarka ka dhacay ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale weerarka kadib howlgallo kooban ka sameeyay xaafadda Farjanno balse ma jiro weli wax faahfaahin ahi oo laga bixiyay howlgalladaasi muddooyinkii u dambeeyay ayaa waxaa magaalo xeebeedka Kismaayo ka dhacayay weeraro iyo dilal qorshaysan waxaana weerarkii ugu dambeeyay oo ay sheegatay Al-Shabaab lagu dilay xildhibaan Khaliif Haashim Nuur oo ka tirsanaa baarlamaanka Jubaland dhinaca kale dil ka dhacay magaalada Boosaaso iyo faahfaahinno sidoo kale laga helayo wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in haweenay ka mid ahayd ganacsatada yaryar ee dharka ku iibisa suuqa Boosaaso uu nin dabley ahi uu toogasho ku dilay iyadoo ku sugan gudaha goobteeda ganacsi haweenaydan oo lagu magacaabi jiray Caashe Maxamed Caynab ayaa waxaa goobjoogayaal ay sheegeen in ninkii ka dambeeyay dilkaas uu goobta isaga baxsaday kadib markuu haweenaydaasi dilay ciidamada amniga magaalada Boosaaso ayaa dilka kadib waxa ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo lagu qabtay dad lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen dilkaasi laamaha amniga gobolka Bari weli wax faahfaahin ahi kama bixin dilkaasi iyadoo magaalada Boosaaso dhowr jeer ay ka dhaceen dilal loogu geystay mas-uuliyiin askar iyo dad shacab ahay si kastaba ha ahaatee ninkii falkaasi geystay haweenaydaasi masaakiinta ahayd ee ganacsatada yaryarka ahayd ku dilay ayaa goobta isaga baxsaday fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasiya lafta gareen iyo guud laawe oo ku gacan seeray madaxweyne Farmaajo in ay soo xulaan xildhibaanada khalka sare iyadoo aanun heshiis jirin amar diiddo culus ayay hor dhigeen madaxweynaha iminka wakhtigiisa ka sii dhammaanayo
madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa ku cadaadinaya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada saddexda ah ee ku sugan magaalada muqdisho inay dib ugu laabtaan xarumahooda ayna si dhaqsi ah ku bilaabaan doorashada aqalka sare islamarkaasina ay ku boobsiiyaan kulan uu la qaatay madaxweyne farmaajo saddexda madaxweyne maamul goboleed uuna goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Roble ayuu si toos ah ugu sheegay inay waajib tahay in la bilaabo doorashada aqalka sare ka hor 8da Febraayo ee sanadkani oo ku eg muddo xilhaynta madaxweyne farmaajo Guudlaaw iyo lafta gareen ayaa ka biyo diiday una sheegay madaxweyne farmaajo in aanay samayn karin doorasho aan loo dhameyn isla markaasina aanay bilaabaynin xulista xildhibaanada aqalka sare iyadoo aanan heshiis laga gaarin hanaanka doorashada kadib madaxweyne farmaajo ayaa cara culus kala dul dhacay labadaasi mas'uul iyadoo aan la ogeyn sidii loo bilaabi lahaa doorashada aqalka sare iyadoo aysan ka dhacaynin doorashada maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland qorqor ayaa isaga ku adkaystay inuu bilaabo xulista xildhibaanada aqalka sare waxaana jira isfahim waa ka dhex jira baarlamaanka galmudug oo intooda ay ka soo horjeedaan in ay soo xulaan xildhibaanada aqalka sare iyadoo aan laga heshiinin nidaamka doorashada dalka maadaama xildhibaanada galmudug inta badan ay qaarkood ka soo jeedaan ama ay taageersan yihiin musharaxiinta mucaaradka midowga musharaxiinta madaxweynaha iyo weliba madaxweynaha Jubaland ayaa ka digay in la qabto doorasho hal dhinac ah oo aan la isku raacsanayn horena beesha caalamka ee dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in la qabto doorasho loo wada dhan yahay islamarkaasina raalli laga wada yahay si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxa ay u harsan tahay oo keliya in ka yar 26 cisho dhinaca kale danjiraha turkiga ee soomaaliya u fadhiya oo xafiiskiisa ku qaabilay duqa magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish ayaa danjiraha turkiga ee soomaaliya kula hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac iyadoo sidoo kale duqa muqdisho safiirka ugu tacsiyeeyey muwaadiniintii ku dhimatay qaraxii labada bishaani janaayo ka dhacay wadada afgooye ee halkaasi dhismaha culus uu ka socdo danjiraha turkiga ee soomaaliya ayaa duqa muqdisho ku qaabilay xaruntiisa safaaradda isagoo ugu mahadceliyey tacsida iyo garab istaaga uu muujiyey turkiga ayaa ah dal si weyn u taageera dowlad dhiska soomaaliya dalka waxa uu ka fuliyaa mashaariic waaweyn oo wadooyinka ku jiraan dhinaca kale dowladda soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay heshiiskii xirmooyinka shidaalka ee baaqday wasiirka wasaaradda badroolka iyo macdanta soomaaliya oo u warramay idaacadda VOA da ayaa ka hadlay sababtii uu baaqday heshiiskii dhowaan lagu saxiixi lahaa xirmooyinka ka mid ahaa badroolka dalka dowladda ayaa dhowaan laba shirkadood u saxiixi rabtay xirmooyinka shidaalka kuwaasi oo ku kala yaala xeebaha degmooyinka Hobyo iyo Baraawe ee hoostaga maamul goboleedka galmudug iyo koonfur galbeed hase yeeshee markii dambe la hakiyey heshiiskaasi wasiirka badroolka soomaaliya cabdirashiid maxamed ayaa sheegay in heshiiskaasi uu u baaqday arrimo farsamo kaasi oo loo saxiixi lahaa laba shirkadood oo lagu kala magacaabo liberty iyo coastal line oo horey loo oran jiray mid ka mid ah soma oil and gas labada shirkadood waa kuwo xuquuq ku leh dalka oo hore loogu saxiixay xilligii madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud kadibna u soo raadsaday xuquuqdoodii rabayna in heshiis la saxiixo arrimo farsamo unbaa dib u dhigay ee shirkadahaasi xuquuqdooda ayay ku leeyihiin Soomaaliya ayuu yiri wasiir Cabdirashiid sidoo kale waxa uu sheegay in labadaasi shirkadood ay xuquuq ku leeyihiin dalka maadaama uu ka dhawaajiyay in hore loogu saxiixay xilligii dowladii Xasan Sheikh Maxamuud islamarkaasina ay soo raadsadeen xuquuqdii sida uu hadalka u dhigay wasiirka ayaa ka warwareegay bixinta faahfaahin intaasi ka badan xilli ay soo bixiso in heshiiskaasi uu ku baaqday cadaadis ay midowga musharaxiinta ku saareen dowladda waxaa kale oo la soo warinayaa in arrinta u weyn ee saxiixaasi dib u dhigtay ay tahay ay la xiriirto qaabka loo wajahayo heshiiska iyo arrimaha deyn cafinta ee shuruudda hay-adda IMF taasi oo si hoose guddi loo saaray heshiiskani baaqday ayaa ku soo aadaya xilli uu dalka wajahayo doorasho lagu muransan yahay iyo xiisado siyaasadeed oo la xiriirta arrintaasi oo walaac hor leh ka abuurta dalka. calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.